ababala socdaal hees usoo soo qaaday moogtaa socdaal hees usoo soo qaaday ah haani oo hees cusub soo qaadinayo imxana u qusay anaga maxaa adii hees walba cusub mixiisay jirino anaga ma soo qaaday haano dadka dhana usoo qaaday inay dhigeystaan warba socdaal ma hees bini aadam soo qaado isho mi ah oo dhahay hees bini aadam waa sawab maxaa may anaga shaqo ma guleyni warani hees bini aadam u maleenay baa yaa iska laniyo laxankaas iyo muusigaas iyo mirahaba dadaa soo dhiibta dad kalaa soo dhiibteen miya maxay dhahayn marka markay heesta usoo dhiibaan markaasaa lasoo dhahaa ninkan halka jini oo ibni aadan noogu dhex jira adi waaye noo luqey muturjumu ha ninkan marka heesta loo dhiibinay hadalkooda ma fahmaas luqadeenan waa kasaa luqadoodana waa kasaa warni ow isdeji degdeg jooji waa ruuxaanti oo qofaa markuu dhahayaa ka shakiyibi ninkan ani fiiri hee ababala ninkan marka isku day ada heestiis inaa qaadid isku day isla marka madaxa ku wareeraayo waa arkinio maxay ka wadaan saaxiibow iyaga ku dhowan heesteen noo dhaafa lagu dhowaa.